magaalada Garoowe gaar ahaan xaafadda Halgan oo xigta dhanka Togo Weyn waxaa lagu soo daadiyay daawada HIV AIDS daawadaas oo isugu jirtay mid dad lagu soo baaray iyo mid dhacday. Xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Garoowe ayaa soo bandhigay kartoomada ay ku jiraan qalabkani iyadoo ay soo bandhigeen mas-uuliyiin degmo oo ay ka mid tahay gudoomiyaha xaafadda Halgan. Waxa ayna digniin adag u jeediyeen ciddii lagu helo falkan in ay wajihi doonto tallaabo adag oo dhanka sharciga ah. Arrintan ayaa laba jeer oo hore dhacday sida uu sheegay Mici Aamuse, agaasimaha arrimaha bulshada ee Garoowe. Waxaan joognaa xaafadda Halgan, meesha dooxa kaga beegan ama Toga, halka oo bulshada xaafadda Halgan degan ee noo soo wacday arrin nagu soo laalaabatay oo markii saddexaad ka dhacday xaafadaha Halgan iyo 1 Agoosto. Caawa waa markii labaad oo faldambiyeedka xaafadda loo geysto, dadka joogana lagu rido argagax, habeen ka midna waxaa la geeyey alaabta xaafadda 1 Agoosto. Alaabtaasi dabcan meesha dhabarka iyaga bay taallaa, waa alaab aad iyo aad u badan una ballaaran, waa qalabka lagu baaro xanuunka HIV AIDS-ka lagu baaro oo laba qaybood ah. Qayb sajala laakiin expire garowday ama dhacday, iyo qaar lagu baaray dadkii oo isagoo dhiiggii leh ummadda dhexdeeda lagu daadinayo. Arrintaas labadii jeer oo hore baaritaan baan samaynay, runtii kumaanu guulaysan. Dadku xanuunkaas phobia ka qabaan, ha ka qabaan haddii loogu soo daadiyo xaafadihii in aqalladii meesha jaarka la ahaa laga guuro bay taagan tahay. Waana habeenkii labaad oo arrintan la geysto. Haddii aan dan kale laga lahayn oo wax ka danba dabada ka riixaya aanay jirin, dabcan farmashiyaasheenna iyo isbitaalladeenna ayaa meeshan keenay ee cirka kama soo daadan. Arrintaas waa dembi, waa baareenna ciddii lagu helana dabcan sharciga lala tiisanaya. Hadduu qofku u soo dhiibay qof qashin la ah, waxaan leenahay dhammaan meheradaha caafimaadka kaasi ku shaqale, ama farmashi ha noqdo, ama MCH ha noqdo, ama health post ha noqdo, ama xarun kale oo alaabtan laga isticmaalo ha noqotee, ummadda iyo Ilaahayba ka xishooda oo qashinka meesha uu aadayo ogaada. Magaaladu waxay leedahay goob qashin, waxay leedahay fayadhowr, naga qaada baa dhihi kartaan, annagaana soo wargelin kartaan haddaad degmadeennahay, idinkaa iska qaadi karo goobta qashinka geyn kara, waa gubi kartaan. Anigu ma garanayo wax ku kallifi kara ummaddii in argagax lagu rido oo la wareeriyo oo alaab dhiig lala soo dhex dhigo oo maxaan dirahday irbadihii ay yihiin kuwa maaragtay halkaa ka muuqda oo aanu dhulka ka ururinay oo habeenkii saddexaad ay tahay. Waxay noqonaysaa marka alaabtan sumadeeda waa hayna, wixii rasiida aanu ka helana baaritaan baanu maaragtay ku samaynaynaa, cidda aanu ku helana dee waxay u diyaargaroobaysaa sharciga. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga dalsan, Garoowe. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.